dhaafnay ka dhaceen dagaalo weyn oo hub technical la isu adeegsaday oo ciidamo ka kala yimi dagaamo lagu ogaado aan difaac dalka qayb ka ahaa amnigiisa sugidiisa ay halkaa iyaduna qaybtooda ka qaateen. Dhinaca kalena kuwa kale ay ka yimaadaan halkaana dad bani ku dhinto laguna bahdilo oo sharafta laga qaado madaxweynihii Puntland aad iyo aad bay waxay u tahay wax laga naxo dagaala muxuu ahaada xumaado. Arintaas ceeg waxay ku tahay wixii waxaa sameeyey iyo odayaasha bay ku tahay, taas horta waxaa rabaa inaan saa u cadayo. Tan labaad waxa weeye anaga waagii dhaweyn oo roobabka deen dhinaca bariga oo fog oo deegaamadaas kushuban iyo xaafuun iyo u dhaxeeya bayla wax colaaday shidaa ka yimi maanaan maqal ilaa Soomaaliland ilaa gobollada dhexe ilaa gobolladaan oo dhan waa lagu aaday. Halkaasna markii laisugu tago waxaasaa ka dhacaya. Waxaad moodaa marka dadka deegaamada degan odayaashooda iyo bisaylka deegaamada dadka degan oo halkaa isa galabsaday dhinac kastaba ha ahaadeen, ama xagga dhinaca Itoobiya dowlad deegaanka Soomaaliya ha ahaadeen, ama ha ahaadeen dhinaca gobolka Sool, ama ha ahaadeen dhinaca Mudugba, inay ka bedelan yihiin dadka halkaa maadigood loogu tegay oo aaday oo rabshada hadda maanta halkaa kasoo cusboonaatay oo tii hore daba socota inay ka samaysan tahay. Waxaana ugu wacan dadaal yari ka socota iyo khilaafiyo is-eegeegashaa oo nimanka odayaal dhaqameedyada qaybo ka mid ah ay qayb ka yihiin saan aaminsanahay siyaasada ku jiraan. Aanan hadda anu farta ku fiiqi karin hebel iyo hebel, laakiin sida aan ka warhayno ay iskaba jiraan siyaasada noocyadaas oo deegaamadaas saameeya aan ognahay. Wixii hore looga gaaray oo nabadaynta ahaa oo isimo badan iyo dad badan oo dadaal sameeyey ay ka gaareenna aan sidii la rabay loo fulin aad iyo aad bay waxay u tahay waxaan la aqbali karin loona duqaadan karin dhibaatana ku ah wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed halkaa dega aad ba ugu runta. Waxaan jeclah oo aan ku adkaynayaa dadka madaxda ka ah oda dhaqameedyada oo ciyaamadii koofiyada u sita iyo intay kaashan karaan oo iyaga ka hoosaysa oo nabadoonno iyo caadillah iyo waxgaradkooda iyo culimaadiinkooda iyo siyaasiyiintooda inay iska kaashadaan colaadaas inay joojiyaan oo wixii laga gaaray go-aan horena ay fuliyaan wax haddamana ay daba qabtaan. Haddii ay noqoto arrinta midimiti ku taag shalay toban baa la dilay, anaa gacanta dama yeelanaya, ka hor intaasaa la dilay, tiraa layga badan yahay. Anna waxaan raadinayaa in intii layga dilay in leeg anna aan dilo waxa weeye waxaanu wax ilaalinayaa noqonaysa xuduud la-aan bay noqonaysa, wax iska soconaya noqonaysa. Waxaan soo xusuustaa mararka qaarkood gabaydii taariikhda dadka aqoon xumadu isku laaya ama kibirka ku jiro oo ka tiriya Ismaaciil Mire oo deegaanka beelaha degan mid ka tirsan dhexdooda ay iska dileen oo habeygaas oo aan bilowgiisii aan ka xusuusnahay kunka reer Cali Gali oo qabaal kow isaga siisa ka sii waayay wuxuu waa qabaal waana kabataan. Intaas baan ka xusayaa inaad maalin walba halkaa ay soo noqnoqoto oo intaa dad laysaga laayo waxaan loo duqaadan karin weeye dad degaan ahaan iyo dad ahaan iyo ehel ahaan waxay isdilayaan waa ognahayo ilmo abti iyo ilmo adeeb iyo seedi iyo xidid iyo wax walba waa wadayay, wax kastoo dad yahay waa wadayay. Marka waxaan u dirayaa baaq nabadeed, waxaan dhiirigelinayaa inta sheegata inay madax yihiin dhinac kastaba ahaadeen inay ka hawlgalaan waxyaalaha jirjira maamulada la kala raacsan yahay deegaamada qaarkood ay kala taageersan yihiin maamulada qaarna ay hirgelin oo rag sheegto qaarna ay yihiin maamulka Soomaaliland oo iyagana qaar ka tirsan yahay iyo reer Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya intuba waa u furan yihiin inay ka wada shaqeeyaan wixii ay kala qabaan siyaasada goomidooda u ahaadeen. Laakiin markii nabadeen ay timaado waa inay si siman ay ciidan iyo amni iyo wada shaqeyn iyo odayaal iyo dad maxay nabad dumadaas suba ay keenaan meesha. Weliba qoladaan isleeyahay waa ugu fulin fiican tahay waa qolada dowlad deegaanka ee Soomaaliyeed ee Itoobiya ee magaalada Jigjiga in halkaas ay ka howlgalaan baan aada u codsanayaa oo la kaashadaan maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka oo iyaguna meesha ku lugleh inay hawsha fuliyaan. Waxaa ila haboon aniga in shir nabadeed oo dambe laisugu yimaado magaalada Garoowe oo tuulooyinkaas laga jooga iyo odayaashooda laisugu yimaado loona howlgalo sidii
kharashka la isugu keenay ilaa muddo gaaban lagu soo afjaro oo la isugu keeno dad dhexdhexaada oo gobollada caqliga ku dameeya qaarkoodna odayaashoodana loo yeero iyadoo wax siyaasada dhinacna aan loo eegin oo loo sameyn wixii siyaasada guntigiina ku xirta hadhow waagyada doorashooyin la gaaro iyo waagi soomaali meel ku dhammaato arrinteeda u dhigta laakiin maanta nabadda in loo wada guntada baan ugu yeerayaa waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala inaan codkaygaas oo meel fagaaro loona soo joogsado walaal reer mudug iyaga ceeb gaara saaran madaxweynihii maamulka buntlan oo dhan bay ceebayeen ceeb dheeraa waa in saaran abolojina ka bixiya gadaal gooniya la imaado inta safaraya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, adigu odayaasha ka mid tahay, waxaan sheegtay in loo baahan yahay garow oo kale in la isku yimaado. Diyaar ma u tahay inaad shirkaana waxtoogaliso? Shirku dee maamul baa jira. Maamulka ayaa xagga dowladda ahaanaya hogaanka, xagga dhaqankana odayaasha ahaanaya. Laakiin anigu maclamaha aan ka tirsanahay aqalka sare oo u taagan dowladda Puntland siyaasadeeda dhinaca dowladda dhexe qaybteeda waa qaadanaya haddii ahay. Laakiin madaxweyne waxaa la sheegay dadna waxay aaminsan yihiin dowladda markii la yiraahdo Puntland doorkeeda nabadeynta colaadaas inay yar tahay. Madaxweynihii waa joogaa, guddi baa loo diraa, dadku waxay aaminsan yihiin inay ka gaabisay. Adigu aragtaas maqada? Anigu waa imaan uga sheegaya maanta inaan cid wax ka sheego, laakiin anigu taas waxaan ka leeyahay isagu inuu tegey baan aan jooga oo waa xaqiiq oo kunlaka garoowe buurti la fadhiyo oo orgad diray oo in la joojiya tiri isagaaba la ahaanayay isagaaba loo qabaa in abolojin loo geeyo laftigiisa odayaashooda dhaqanka oo deegaanka ragga dhalinyarada oo hawsha galay ay wax siiyeen ba iyaga iyaga ka awaqaadan. Arrinta labaad waan rabay waxay ku sheegan waxa weeye inaga laftarka u haysaan waxaanu nahay Soomaaliya cidda lagu hadal darsado oo la yidhaahdo abrahan waxaan ka maqli jiray maahmahada ilaa marna la ku wareeg waxaa haddii dhibaato dhacdo haddii cid wax ku dhacaan waxaa lagu hadal qabsadaa cid wax ku dhacdo waxaa sidii heerka ku dhacdo ilaah ayaa lagu dhicin baan yahay aniga ducaystay. Soomaaliya waxay noqotay maahmaah lagu waxbaydsado oo la yidhaahdo waddan xasuusii Soomaaliya ka runo. Soomaaliya anigu intaan xusuusnahay oo dowladdii dhexe maxamed siyaasadeedna dhibaatadeeda lahayd ay burburtay waxay ku jirtay maalinba maalinta ka dambeysa erada meel xumo isa soo taraysa waad ogtihiin dagaaladii sokeeyey la dargeena dhalinyarada ama dadka ay dhegeysanayeen intiisa badan sheekayna ku maqlaan mooye qayb qadashadeeda iyo yoogideeda wax badan kama oga dadka Soomaali su-aalta u badan yahay laakiin wax qarsoon maaha meel bay ku qoran yihiin. Wax badan baa la isku dayay in la saxo oo doon la dhiso ilaa 1990 ilaa haddeer meesha ay marayso oo dowlad dhexe oo maanta oo ka baxday kumeel gaarkii oo door weyn Puntland ka qaadatay dastuur samayntiisii iyo martigelintiisii nidaamkaasi jeneraalka iyo wax ka qaybsigiisii meesha ugu dambeysay markii la dhammaystiray oo dowladii federaalka xubinta ka ahaa la dhammaystiray intii is ogolay madaxweynihiina la doortay dowladda federaalka labadii aqal oo dastuurka ah la dhisay carqalad kala socota. Carqaladaas kala socota waxa weeye waxaa lala dirinayaa nidaamka federaalka waxaana qeyb weyn ka ah dowladda federaalka qeybaheeda qeyb ka mid ah. Number one haddaan ka soo qaado hogaanka golaha shacabka dowladda federaalka waa number one. Kan labaadna waxa weeye qeyb qof u yahay oo hebel oran kari maayo cidda magacowday wasiir aan ku habboonayn oo awalba loo haystay dastuurka federaalka ku meel gaarka oo shir weynihii dastuuriga ahaa oo 1 August 2012 lagu asiyay xamar faraha gelisay oo buug wax ka bedelay yihiin dastuurkii hore qeyb ah soo saartay oo saxiixday oo maalmaha la shirka ka qabanaysa oo anana oranaya war waxaad yeelaysaa balloorad maxaa adigu waxaa ka shaqaynaysay dastuurku kuma ogola qodobka 133 iyo 134 processka qaybtaas ku lahaydeen way soo dhammaatay oo waxay magacaabidii guddiga muxuu ahay guddiga isagu dastuurka daraaf garaynaya oo loo yaqaano
guddiga madaxa banaan soo magacaabidiisa qayb ku laha waxaan kaloo dhan shaqo ku maalay waa qaybu ka yar oo dowladda dhexe sida uu ku yimi cidda uu ku yimi waxaan anugu u jeedinayaa abiil prime ministerka iyo madaxweynahaba arrintaas inay doorkooda qaataan oo dastuurka boqol iyo soddon iyo saddex qodobkiisa boqol iyo soddon iyo afar lagu dhaqmo boqol qodobkii boqol iyo soddon iyo sideed faqradiisa labaad oo aqalka sare laalaysay oo qeyb ka ah inuu kala shaqeeyo labada aqoon ku shaqeeyo dastuurka dib u eegidiisa waa dhammaaday waa la sameeyey dowlad goboleedyadii maamuladii waa la dhisay aqalkii sare waa yimi hawshii meesha ay markaa kaga haboontay inay ka socoto taas waa mid guddoonka aqalka golaha shacabka sidan halkaa faragelinta uu faragelinayo maamul goboleedyada baarlamaanadooda oo hadba meel ku casumaayo oo faraha kula jiro ha ka baxo ha ka joojiyo ha ka joojiyo taasna waxa weeye abiilkan aan u jeedinayo waxaan kaloo la hadlayaa united nations united nationska waa xafiiska ugu weyn qaramada midoobay wakiil baa jooga xogayaha guud qaramada midoobay wakiil ka waagii dhaway doorashadii dhacday labadii kun lix iyo tobankii qaabka ay u hogaamiyeen maamulkii markaa dowladda dhexe joogay oo prime ministerkii madaxweynuhu ka mid ahaayeen oo lagu doonaya loogu noqday nidaamka qabaliga ahaa iyadoo degaan la aadi karo qaybta u weyn bay ka ahaayeen garowga halkan loogu yimaaday bishii april saddex leeyo lana ku hirgeliyay xoog iyada reer bulaanay diiday aada baan uga xunnahay dowrkaas xun oo kow iyo konton qof lagu keenay oo corruptionka ahaa oo kow iyo konton qof oo laaluush qaadanaya intooda badan dadku rayaana wa ceebayna intooda badan xildhibaanada lagu soo saaray ninkii iska bixin kara iyo ninkii cid kale ka bixisan oo markaan hadba codkiisa awlahaado oo ku xisaabtamo waxa weeye corruptionka ugu weyn oo weligii soomaaliya ka dhacay weligii waxaa loogu hadal qabtay kii afartan iyo soddon lixdan iyo sagaalkii doorashada ahayd tii labaad oo fiicnada qabaday united nations ku sheegay wadadaan warahayn united nationsku lixdan iyo sagaalkii doorashada ka dhacay waa ahayd middii la boobay oo dowladdii sibilkaa dadku soo doortay ku dhacday oo ciidamadu ay kaga faa'idaysteen dalku qabsaday tii labaad ugu xumayna talay ahay oo corruptionka iyo laalush qaadashada xildhibaanada lagu soo saaray cid laga bixiyo iyo cidyadu iska bixisa haddii cidsaha ku timina haddee waxaa ka sugtaaba waa sa yaryahay arrintaas marka united nations maanta qaybta ay ka yihiin mashaariicda ay ku bixinayaan oo meelaha kaga haboonba ayay ku bixinayan oo inay dastuurka wadada ka leexiyaan oo ay ku maalgelinayaan brogaraamka oo wado wasiir xoosh iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee maxamed cusmaan jawaare ay wadaan ha ka bixi united nationska xaqabiiskeeda u n d b-da waxaa lagu ogaa inay development ka shaqeyso inay siyaasad ka shaqeyso oo dhex gasho kuma haboona waxaan abiil u jeedinayaa wakiilka xogayaha guud qaramada midoobay inuu arrintaas soo farageliyo oo ka saaro lacagta lagu bixinaayo leexinta wadadii sax ahayd dastuurka federaalka ee mogoshabiis oo laga qaadayo awoodda hay-adihii dowliga ahay oo hawshaalaha laga qaadayo taasaan isaga abiil ugu jeedinayaa iyadana halkaas iga dhammaato waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadka reer buldaan qayb ka mid a waa qaybaha meelaha mashaariic ka socoto anigu inaan hadda ka wartaamamarin degada boosaaso waa u baahnay development horumarin laga sameeyo waa u baahnay container terminal mashruuc baa la keenay d b wall iyo magac kalo mid kale kuhoos qaran oo iyagu ay bartner leeyihiin ay dowladdu la soo gashay anugu tafaasiisheeda ma hayo mana kaba inaan ku dheeraa laakiin principalkaan ka hadlaya mabda dekada boosaaso u baahantay horumarin laga sameeyo oo terminal loo sameeyo dekad weeye qiimo leh labada degooda ugu qiima waaweyn bay ka mid tahay berbere iyada xoolaha soomaaliya ka dhoofaan oo soomaaliya kasoo gasho lacagta ah inay container terminal hesho waa lagama maarmaan oo maraakiib waa kusoo xirbay waa lagama maarmaan dadka carqaladaynay oo siyaasadda ugu dhex jiraan ka dhex baxay dowladduna hadday heshiiska si aan nadiif ahayn ama aan caddayno farsamo ahaan wax ka xun yihiin ay ku gashay haddeer dib hasu saxay waa qabsato looyaro ee hawshaa ka eega haddii wax ka qaldanyina laga soxo mashruucaasna hasaa ku erga isigu haboon ahaa taasna loo jeedamay kuwa kale oo iyagu nafacdoonka ama ay xoogan shisheeye ku dhex jiraan ama kuwa sokeeyo horumar diid ah oo buuqa ka sameeyey maaldaxaas anugu antigan wada degmada qarxis ee wadada loo sameynayo garowga iyo meesha la yidhaahdo ay loo sameynayo gobolka nugaal oo taqaaniin magaalada ugu qiimo badan ee gobolka mujirtanya la oran jiray oo indian ocean xeebteeda ku taala ayd bay ahayd wadan ahaan bay u baabaaday wadadaas maanta loo helay oo mashruuca oo soomaaliya dhan isaga raali noqotay oo dowladda dhexe raali ka noqotay oo sida ilaahay baa keenay siday ku timi la og yahay dadka carqaladaynaya
هذا لكن بيريه كله دجال كذا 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 وكنشين هنا عقلا دمر لغو علم هنا هو حدا بكسو شيء كلا ما ده ما يربوه كدار كعيب واللي هو يرسل على بوق بعد بديلية وده لا نجح حلو كرو كمرية يا حلو كمرية وده يربوه على قد سامين مقاله أنت أي كوفي ده يسقط له سمع على قد سام وصح إن مقاله إن المشي أي سو جاري كده لقد فيه وصح لكن المشي كهربون ودول هارو كهربون فقالوا لا ديس يكاو يدور يسلك كتار دي لا جد جو حقه أم رأي حقه أم رأي أنا يا خيراني حق كسر أروع مدي لان يا حق مدي هل عرب وما عرب هل من الفاتح ناسنا ولا بطولة كده كتير في عندنا روح ولا هي ده نحوي ما حارق على غيني وين اللي سلم من ولا ولا جوجيا ودولة دونا أي بعم جرى خطبتها وإذا جاروا كبيسة وياش كان كان سيدا أي يلين دنجر أي لابد من الجان يدرس ماشي الجان يسمى له من قال أي يلين طلع يلين وحي تاكو لماذا؟ نبدو ولد عوف تاكل يدو نوين قعمت هذا برتا قبطو وعن اللي يستقدر بحالي تاسونا واهر من الديدك مركا نبدا أخي موض صدح عاس أخي موضو منا نبدا الديدك يدار ديدك يعلاد وديد أبورد قبيالة ديد ميد هر من الديدة إيو ميد دولة ديدة أو حمر كسعودة صدح لبا انت فاك بابا إما كاين عدو تاتي سوماليين أو إلي يسانا يانا aad baan uga mahadcelinaya idinka iyo idinkaasta wixii raayooda ku soo dari karaan ku soo dari madaxweynaha dalka joogtay arinta dekedda cidda ka hadlisay ganacsada ahayd waxyaabaha laga hadlay waxa ka mid ah dawladda heshiisina soo bandhigin ganacsadan loo sheegay marka dekedda la soo kadib in lacag la kordhin doono iyadoo dekedii aan waxba laga qabana mar hore dawladdu bilowday inay khidmadihii kordhiso halka khilaaf ka taagan kaas oo ah inta badan oo laga hadlayay marka aad arintaas u aragtaa أنا مرة وأنا تفاصيل هوس بودا دي حاجة رجيس كم على خلين. شيس كم واحد كاتر صورة دول دون صور بنت برلمان كان اللي جي إنك سو هاد برلمان كان في جيس سو من كتير كتير بودا تاع. شو أكو باس تري. لكن قاعد ستدو هادي واحد لو كردي أو عن عادة هني بكرة كلا تجرا ببرا تجرا. إيدنا عاش أي كأكتان. ده سحب كوي يوم واحد مرة لكم بتشين بعجرا برا على كسو دجا يدي كده بوساسو يتن بربرا. هنا البرايس إسلام بده هذا يعني وحي ما تدور تسارس سي سوق إسلام بده هذا أو حبله دي دولة دمرت وحكي غلدين عمو دستور ما راح يعني من شيء دي دولة دلين عاد وحكي غلدين دي يوم دي بنا قشها قصة ما يسوى دي بهو أكتر لو يرى قصة ما بعيد بعيد أروح كمان كورا يعني مرحبا الآن أحصها للغاضي كلها شعب جميع هذا إنه فرقلين أقوي ما ملاط هاي كفرقلين ده سوى كل واحد لسه عنا أن قيود كتيرهم برهم النظا ترد قيود هذا الموضوع واحد ويا قدم كبقول يسدن يستدعي دستور كا lagu baaskareeyay labadii kun iyo labiyo tobankii shigweynihii farad baa lagu daray la yidhaahdo farada labaad baa lagu daray farada labaad waxay sheegaysaa kolihii aqalka sare oo qeyb ka ahaan lahaa dib u eegidda dastuurka ku shaqeyn lahaa qodobka 133 iyo 134 baa la laalay United Nations waa ka qeyb galay laaliddaas haddii waa waqtigii had 4 sano bay laalay haddii aqalka sare أو صون نقضي ما عندي مثل أقل كي كل شعب كابو نقضي وعم نقضي هل كامل ونقضي هل أقل ونقضي مثلا هل أقل هاندي دولة دول كوش غيري إنسان جا قسمة هاني بربان مركي مركي بنحوين المغير سك هاني تس بجت كعديد لصوب اللي يجا بس كريني هذا قلب كي لا لده هاد شروطه كحرة وأها إن دول بقولوا إسمان إيو إن إن دول يقول بنود على إسمان يأجل كسر إنه سمي إسمه إنتو واسم إسمه من قلب كاس بتشو إن دستور كم كان لما يستروا قلب كاس أو تغردي ساس ولا لا علي أو ماشي كبحري بالوضع أفرنتا وحي إنت كبد دلم وحوي دستور دينوي دستور دينوي وحنا بيرو دريا حنا هقول شعب وسوي بنك وسوي بدون كويه إيه أثنتا دستور كأجل وحي في عدنا كسامي ما يحيل ما مقولي ذو حسن مستن مظل يكون مدسين هنا برساء الشجر دستورك وقولي هاي هاتن أرنتن موضوع شيء بيد بقول الدنيا اللي وقفت البرلمان هذا ما مول قبل هذه في فدرالكو يسوي مدستوري بقى ما غير الشر دستور المعها غير الشر غير الشر عند ما قال أنت بحين سنة سؤالي ببرنسا وأنا حفيز في جنات الناس يقول يو إن دي ديت بعد يقول يعني هذا حقيقة هاي تاس وين الكلام بضاعته وأنا بقول لكم جدا يعني واحد وي إس آر سي جي مايكل كيتن أمباسدور غاس إنه سوى هذا السوبر كيش.